sanad kasta marka la gaaro 8da bisha May waa maalin u gaar ah haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka dunida. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada laga xuso maalinta caalamiga ah ee haweenka. Qaramada midoobay ayaa waxay haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay dadaalkooda hagar la'aanta iyo gacansiinta baaxadda leh ee horumarinta nabadda, xasiloonida siyaasadda iyo horumarka dalka. Waxaa lagu aamaanay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa muujiya dareen geesinimo, adkaysi, go'aan aan gaabis lahayn, iyagoo intaasi uga ujeed leh in la xaqiijiyo sinaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenka dhammaan dhinacyada nolosha. Erkiga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Iswaan, ayaa waxa uu bogaadiyey doorka firfircoon ee haweenka Soomaaliyeed ay ku qabaan ololeynta geedi socodka doorashada federaalka ee socda si loo gaaro ugu yaraan qoondada haweenka ee 300%. Matalaada haweenka ayuu tilmaamay in wax badan ay ka bedeli karto siyaasadda qasan ee Soomaaliya, taasoo dhigaysa mid loo dhan yahay oo wadartu ay israacsan tahay. Halkudhiga sanadkan ee maalinta caalamiga ee haweenka ayaa laga dhigay sinaanta jinsiga. Halkudhiga sanadkan ee maalinta caalamiga ah ee jinsiga ee haweenka ayaa waxaa laga dhigay sinaanta jinsiga maanta si loo helo bari waarta, maadaama Soomaaliya xilligan ay u diyaar garoobayso helidda dowlad cusub. Waxaa jira fursad cusub oo lagu horumarin karo sinaanta jinsiga iyo xoojinta siyaasadda haweenka iyo hoggaanka si loo helo talo iyo nabad waarta. Qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa dadaalka iyo gacansiinta mugale ee haweenka Soomaaliyeed ay sameeyeen sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ay ku boorinaysaa dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxda dalka, inay xaqiijiyaan ka mid noqoshada ballaadhan, cod yeelasho iyo ka qaybgalka haweenka ee dhammaan hay-adaha qaran iyo heer dowladeed si loo yaqiinsado loona joogteeyo nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Maalinta caalamiga ee haweenka ayaa ah mid laga soo xusaya adduunka oo dhan tan iyo sanadkii 1975 si loogu dabaaldego guulaha bulsho, midda dhaqaale, dhaqan, siyaasadeed iyo sidoo kale midda horumarineed ee ay sameeyeen haweenku. Waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha lagu qabto munaasibadaha waaweyn ee lagu xuso maalintan, laguna soo bandhigo guulaha ay gaareen haweenku iyo dhibaatooyinka hortaagan. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu cadeeyey in garab istaagga Soomaaliya ee qaramada midoobay ay ku xidhan tahay sidii laga yeelo qoondada haweenka ee 300% iminka ay sugayaan haweenka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro madmadow badan oo dhanka siyaasadda. Waxaana la siiyey madaxda Soomaalida digniin la xidhiidha ilaalinta qoondadan oo lagu sheegay inay tahay mid muhiim u ah idaar usmaagane. Wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.